haddii aad ku wareersan tahay noloshaygu waa adag tahay wax badan aad qabsan la'dahay dhibaatooyin badan ay ku haystaan waliba adoo dhalinyaro ah muuqaalka waa muuqaalkaaga haddii da'daada ay u dhexayso 18-20 muuqaalka waa muuqaalkaaga waxaa kula soo jeclaaday walaalkaaga marka nuudkaaga hore u soo qaado 5 talo rabaa inuu ku siiyo ilaa 6 talo nuudkaaga hore u soo qaado shaahiga kula soo qaado so let's go talada koowaad ee aan rabo inuu ku siiyo waxaa waaye qof noloshaada iyo horumarkaaga ka fikiraya ma jirto marka laga reebo waalidkaaga taasoo ula jeedo haddii aad rabtid inaad wax qabsatid haddii aad rabtid inaad ku noolaatid nolol mid ugu fiican waxaa jeceshahay samayay u nolol sidaad aad rabtid bas waxaa ku fikiraysid samayay dadka waxay ku fikirayaan iska daa wax ma kaa gelin because maanta haddaad lacag heshid oo lacag yeelatid dadku way ku jeclaanayaan haddaad lacag haysanin dadku way ku nacayaan so waxyaalaha oo aad jeceshahay samayay ugu qofka haddii uusan kugu jeclaanaynin waxa adi aa hadda tahay waxa aa iska dhigaysidna kugu jeclaanay marka qof ka fikirayo noloshaada ma jirto marka familkaaga laga reebo asxaabta kale waa sida adi aa isku aragtid unba iyaga kuu arkaan haddii maanta markaa guriga kasoo bixisid aa isku aragtid qof oo haddii maanta gurigaada kusoo bixisid aa isku aragtid qof dabaal ah asxaabtaadna dabaale ku arkayaan iyo dadka kale kugu hareereysan soo marka forka dadka kale kugu hareereysan mindsetkaaga toosi sida oo aad rabtid inaad noloshaada ee noqoto featurekaaga sidaas u noolow soo marka qofka fikirayo aba yaraatee ma jirto inaad jim aadid middaan muhiim waay middaan waxay muhiim u tahay caafimaadkaaga jirkaaga noloshaada maskaxdaada everything ay muhiim u tahay soo marka isku day maalin kasta inaad jim aadid maogtahay haddaad jim aadid kalsoonidaada kor kacayso jirkaaga awoodoo yeelana maskaxdaada awooda yeelane qof waxaa noqone oo firfircoon oo wax kasta samayn kara laakiin haddaad soo kacdid oo aa cunto iska cuntid iska seexatid internet maanta dhan tiktok scroll aa ku jirtid oo maantana tiktok saan leh a u wadid instagram saan a u wadid youtube saan a u wadid wax faa'iida kugu jira malaha laakiin haddii subaxdii markaa soo kacdid salaadaada dukatid jimkaaga u labisatid aa aadid jimicsi aa soo samaysid xitaa haddaadan jim aadayni goo jimicsi soo sameeya marka at least isku day inaa maalintii subaxdii markaa soo kacdid aa something oo exercisinga samaysid taasna adiga ku anfacaya midda saddexaad ee aan rabo inaa ku siiyo waxaa waaye delivery aad dirsadaqado walaakiin umaleyna one second ya qadada aad dirsaday waxaa ka dirsaday milgo waxaa joogaa nairobi soo milgan nairobi waa lagaaga daba keenay meel kastoo lagugu keenaya n waxaa dalbaday basta wait spas moos soomaali haddaan aniga wax kasta moosaan ku cunno moos macaantiisa tam so delicious so milgo waa ka dalban kartaan i hope ina aa arkaysaan si fiican so wax oo dhan waxaa iin soo saari doonaa hoos waxay ku taalaa kilimani so you can order and anyways qodobka usoo laabano qof samir badan ahaw qof samir badan ahaw waxaa ka wadaa dadka oo adduunku nool isku dabeecad ma ahan qof asxaabtaada isku dabeecad ma ahan walaalahaaga isku dabeecad ma ahan familkaaga waalidkaaga isku dabeecad ma ahan soo marka qof samir badan oo dulqaad badan oo adkaysi badan ahaw haddii maanta qof intuu kaasoo horbaxo uu iska kaa dhibaateeyo iska samar qof oo islamarkii falceliya ha noqonin qof wax kasta ka jawaab ha noqonin qof wax kasto inuu mataqaanaa uu ka falceliya ha noqonin just qof samir badan dulqaad badan dulqaadka iyo samirka wax badanay ku fududeyne ya maybe in lagu tijaabinoyo marka maybe in lagu tijaabinoyo soo markaa qof samir badan noqo
لكن وحشرفت هذا هذا عايو أخو سمرين كهذا بوحي الله كله يرير كأه إن أخو سمرت تسكبي especially والد كأجا والد كأجا واحد يبعته هو أركي فهمت مركا كهذا من أصل دلني يريهان مركا سوق عن جارنو إلا إذا دشني لواتنكا مدى حين بيها كجرو حكا وضع وحا اسكو عرقنا إنا نخوني قف وين ددوا وين ومسهولة ووحكستو وحكستو والد كينني سيدي نوغو فكرة يان مملي سنكرت مركز تعدي حتى هذا قطو سنقرتد والد كاقا اكتيز الملايكة تاولي مركز والد كاقا سي رسبكتل ولحظل وحيكو شاقا يان لغيزو وناجي احترام قدري وحكستو سو هذا الكود هذا لصود الصارين هدي أربت دينا وحكنا داسي سيد لفدي سوكري أبو أم هويو إنسان وح مجران إنسان وح مجران مركا وحان مربية وحان عربي ناس مي ساسو لهذا لكن عس والدين أنا قلنا كفل علينين هقيلينين هبرورين سو متقانا إن والد كاني قلبي يودي لالي سو مركا مركزتو المو ذا تعي وح وحكس ون وحوناق لكل جعلين وحمان لكل جعلو سو مركو والد كاي احترام قدري يب especially you هذه مهمة كده هدي آدم شقي سنين بليس شقي سو شقي سو حكوا ده نفط هذا وحوق قوة at least حل مال يرو إنكم كاسو قلب إلا يكون تدور بشيء نقطة لكن فضيها كاكا فضيها لو شقي سو نلوش هذا وحو قبو وحي أدي أربتيد وسو إيبي نفتاد بحرب توسو إيبي سو مركا إنا شقي ستيد سو دي بليس شقرات سو وحقب سو قلي نوا شقي سنكرتا قلي نوا حبرا كرتا هدا وحبر سوك ممرسيونيس سو مركا إنا شقي ستيد سو دي tan adey muhiim ko tahay in adeynani muhiim ko tahay somalka ina shaqaysatay isku day amus edegeso markii meel dad la isku yimaado oo wax laga hadlayo isku day ina amus natid oo adeegsatid hore ka falcelin hore war iyo dood iyo murna ka bilaabin amusno ina degeso كدي مركز عادي كسو جارتو لو لو هاي مركز هذا لكن انت كوريسو انا واحد ليه ستيد او واحد حريرها كسو دا فهمتي تسكو دي انت لو لي لايكن حالة اسفو ذات بادنا هلو دوني ونا لحظة محاكو داعي فكر مديوني سيد ميا مركز اسكا عامس نو وليسو إلا عادي لقا دا حايو معنى لهذا الشيء فكر عفيمات كاغا قف كالي ما سامينا especially you ايوك سامينا سو مركا عفيمات كاغا كفكر وحي عفيمات كاغا ديوا عفيمات كاغا واحد يواوات قانا دريكس كا سيجار كا بالودة وحا صودان ايو وحيالاه كال عفيمات كاغا كفكر او وحيالاه نفتا هذا ديبا ايو كتقلص اسكدا ما قوفي عدو تطك حتى ويكونا عايا والد كاغا حتى قونا عايا ولا لها marka wixii caafimaadkaaga dhibaya waa taqaana ka taqalus inta samati ne kuqtal gal ahay bina muqaalka ka sham thank you still kale waxa yarba inaad kaga mahadceliyo si channel ku subscribe gareenaysan quruxda badan ee aan ahdiga ahay sharaf aan leedihiin waad xasan tihiin guuleysta dhamaantii